بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاوة تل أبيب اللهم لا يال لي هاي مقالو رير آخرات، يعني ميل والبقين حرينيهين أو بخرين أي سيلا أجرته ملحوين إسرائيل وسيلا سوك لها يا حالة وحن كجن آدي آد هالي سوء إيو وحن كهدي دونا سيلا سوك وزيرك أريمه دي بدا تركيا أو بوخضي رفح أن انت محيكا ديغان تهي سيلا سوك ري محا أجدد أي تهي وبوخنايا وان كالدينا بإذن الله تعالى. إيران oo urdun dambaal u dirtay ilaan darad duqeynta ay sameeyneysay waxyaalo badan oo kamid ah gudaha urdun ayaa lagu soo riday ama dabcan meeshaas difaac uga xirnaa Israa'iil. arintaas waxaan ka hadli doonaa bidin Ilaahay Ta'ala. Houthiinta oo drone Mareykan soo riday taanan isul taageen bidin Ilaahay Ta'ala. ugu horeen aan ku bilowno Tel Aviv maxaa ka socda caawa guud ahaan Israa'iil waxa ka socda xaalad walwal bakhrin iyo adiga intee ay ka iman doona labada meel ee ugu badan ay ka baxayaan waa dhinacan xuduuda Lubnaan in xisb ah ku bilaabo kow aad iyo aad arinta u daran tahay oo bakhrinteeda yani dhinaca kale Urdun eeriyadeeda maxaa yeelay sawaariikhda Iran maalintii dabcan ay soo weeraraysay eeriyada ugu badnaa ay ka yimaadeen ahayd almuhim marka Tel Aviv waxa la sheegayaa kow waxa la gooyay oo adi baroob ahaan ay sheegayaan ayaa sida ay ku macnaheeda tilmaameen dhowr mar ayaa marka korontada adiga ay baxday haddana way soo laabatay baroob ahaan yani maxaa yeelay waxay isku bedelayaan la yiri haddii lacala la beegsado meesha korontada bixisa meel kale markiiba in laga shidi karo iyo meel kale marka almuhim dhowr meel ay diyaarsadeen kow sidaas oo kale taleefanada wax walbo markaasi taleefan ku shaqada lahaa waa la damiyey haddana mar kale ayaa macnaha ayadana la shiday taasoo ayadana la isyiri sida korontada oo kale laga yaaba inay dhowr service ay u bedelanayaan waxaa sidaas oo kale isbitaalada dhammaantooda la geeyey ama say u badanyihin la geeyey generatoro korontada siiya iyo sidaas oo kale biyo dheeri ah oo macnaha awalba way haysteen biyaha sida la sheegayo laakiin waa adiga il subxaanallah waxaa la sheegayaa dabcan haddii aan ku fasiro dhulka hoostiisa ayaa macnaha webina ma ahan wax webi ku dhow ama lake oo kale ayay ka sameeyeen marka isbitaalada iyo wasaaradaha iyo guriga ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradaha difaaca iyo almuhim yacni biyahaas hoose ka imaanayaan marka haddii kor laga duqeeyo biyaha meelaha dabcan bixiya kuwa hoose ku noolaanayaan macnaha waa isdiyaarintii ugu darneed ay hore u diyaar garoobeen waxaa kale dabcan oo ay qaybiyeen oo weli qaybintan ay socotaa taleefanadii furayada ahaa ay aad iyo aad u qaybinayaan khaasatan dowladda dadka ka shaqeeya sidaasoo kale waxa ay joojiyeen cid alle cidii ciidanka ka mid ah xataa hadday tahay kuwa dabcan ixtiyaadiga la dhehe ee markaasi kaydka ah in fasixii ay kasoo laabtaan heegana la geliyo waxaa sidaasoo kale konton kilomitir ilaa iyo afartan kilomitir taqriiban ee xuduudda u dhexeysa Lubnaan iyo Israa'iil yacnihi la joojiyey dhammaan wixii warshado ahaa shaqeynaya eriyadana waa la joojiyey maxaa yeelay waxaa la rajaynayaa sida Israa'iil iyo Maraykanka ay sheegayaan in Iran caawa ilaa iyo berita isniinta habeen dambe yacni inta u dhexeysa almuhim 24 saac ee soo socota inay wax soo tuurta laga yaaba ayaa la leeyahay tayib intaasi waa inta isbitaalada waxaa sidaasoo kale la ziyaadiyey baarkinada hoostooda undergroundka in sidaas oo kale laga dhigay isbitaalo ziyaada ah dugsiga amaana quraan online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaareynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan kuwaas oo kale jooga dhammaan daafaha dunida isla markaana ubadka la barayo barashada qur-aanka kariimka asaasiyaadka cilmiga shareecada islaamka haddaba waalid ubadkaaga uga faa'iidee fursadan qaaliga qudhaaduna ka faa'iidayso dugsiga amaana quraan online faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonada shaashadda kaaga muuqda ballanteenuna waa amaana quraan online soomaali quraan online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada quraanka kariimka kana aflixin ubadka qurbaha ku nool soo na dhaweeya fahamka quraanka kariimka uu ardaygu u leeyahay inuu muddo aad u kooban ku baran karo barashada quraanka kariimka waana dugsiga ay wax ka bartaan yaryayee waaweyn caru iyo ciroole kuwaasoo baranaya quraanka kariimka culumta shareecada islaamka ama maadooyinka ugu waaweyn ee ardayga laga saacadaya ama uu baranaya ka mid xiftiga quraanka kariimka barashada higaada afka carabiga iyo barashada qaybta shareecada islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista nabigeena iyo weliba barashada caqiidada san ee islaamka haddaba waalid bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolow oo gee dugsiga soomaali quraan online tayib arintaasi marka ay meesha noo marayso madaxweynaha israa'iil asagana wuxuu leeyahay waxaan ku jirnaa xaalad sacab ah aad u adag laakiin arintaasi waxaan u nahay kuwa diyaar u ah diyaarna waan ahayn sideennaba waxaana sugaynaa wax walboo dhaca cadowgeena inaan u jawaabno jawaab adag macnaha ayagaa dacwo qaba wili okay inta arrinta ugu jirna sidaasoo kale
وزيرك كوميل غارك ارمات دي بدا ايران او اسغانا اردن رساله اوغدبي رسالهن مركان وي ادغتاي دراد اردن ربعشاد اي كدفت ايران وخا لا شيغا ان اهي ربعشاد كولو لبا سواريخ او وليبا كو كروسكا اه يو بالستيكا وخا لوغ سوريداي ارياداسي اردن وا تاي شيغاتاي سي عدعد markii dambe waxa la yiraahday baasha mareykanka saligooda ayaa soo riday ee urdun shaqo kuma lahayn laakiin urdun ayaa sheegtay iran waa tay ka carootay hadda marka hawadaa ma fasax ahaan weeyaan hanagana taabanin urdun ma yeli doonta ma yeli doonto sida la leeyahay sababtoo ah israa'il hadalkeeda marka aad fiiriso hadda u fiirso madaxweynaha israa'il wuxuu leeyahay waxaa diyaar u ah inayna difaacaan saaxiibadeena gobolka oo waliba yani wada shaqeynaan caadi ah inaga dhaxayso sidaas oo kale waad oo sidaas oo kale weeyaan waxaan ka soo tagnay saaxiibada gobolka Soomaa sidaas oo kale waxaa difaaceena diyaar u ah dawlad ugu awood badan caalamka Mareykanka yaa isoo wajeeda marka Mareykanka ku dhawaaqay magacyada uu sheegay si sariix ah oo toosan ama dawladaha saaxiibaha yihiin oo sheegay dabcan ma una magacaabin ee gobolka laakiin waxa kamid ah dabcan sida la leeyahay Urdun Saudiiga iyo ilaan Saudiiga waligii waa tii la yiri naftarkeedu waxa ay ka dambeysay inay soo rido in Iran sawirix ay soo turtay طيب هل كان أغلب حين أرنت هذي وحين كل يسوقر رم إذن له تعلم أركينا أرنتنا وأتنا أيضاً ووزيرك أرمه دي بدأ تركيا هكان في دان وبوخنا يا مركي جوهر يسي مع بالرفح أما مريك رفح أرنتن وحيا رب ضار أيا لغوف السرايا تركيا ما حضر كيد دونا يعني إني كذا بيان إني صاد دران عيدا ما يوحي لم يتكلم طبعاً وجدل دجال ماهن لكن إني أنجر جاتك جارسيان رير غزة xoogna ay ku soo galiyaan waa kan aan taabta oo kale sidaas inta badan loo badinayo wad arkaysan tayib waxa kale lagu tilmaamay in adiga ay tahay dhalatus ibool xuftayn israa'iil ay soo majidda meeshan nimid ha waan soo soconaa intaanan iimaanin haddeertaan ba naafgarta oo fasax gargaar iyo wax la midka marka labadaasi ayaa la leeyahay balse ay kula tahay adiga macnaha ma iimaan doonaan turkiga ayagoo maquuninaaya maquunin ma dhahayna laakiin ayagoo dabcan awood sheeganaaya eeriyadaas iimaan karaan macnaha gaar ahaan Mareykanka oo u fasaxay say kula tahay mise waa dambaal siyaasadeed oo kaliya macnaha siyaasad oo aragtaa tayib halkaas ayaan uga tagayna arinta ayda siyaasado kale ee Netanyahu hadalkan degdegta wuxuu leeyahay hadda kadib cid alla cidii Israa'iiliinta wax yeesha maxabiista marka Falastiiniinta waa in Gaza iyo daanta galbeed laga musaafiriyo halka ay musaafirinayaan macnaheeda dambaalkii iyo macnaha manhajkii uu yiri bin qafiir horey cid al cidii israa'iiliinta dhaawacda ama disha waddanka aan ka saareyna ileen waxay ku soo koobeen waa halkay Gaza iyo daanta galbeed yaani labadaas meel weeyaan Falastiin sidaa darteeda qofka wax lagu sameeyo waa inuu halkan ka guuro halka uu guuraayo marka halka loo kaxinaya yaani waxa bilaabanaya marka arintii qorsheysneed ee bin qafiir hore u sheegay oo ah waa la musaafirinaya Falastiiniinta arrintii raaxta maxaa midna hadii dhagax turaan loo yaqaan waa argagixiso kalkalayaal sida darteeda waa la xiraa laakiin hadu xilay ila hadii ba qofka xabsi ba lageeyo dhibaatan qof Israa'iili uu ku sameeyay gaar ahaan kuwa dilka geysta wala musaafirinaya marka Falastiiniyiin badan ayaa laga yaabaa arintaa inay saameyn ku yeelan doonto wala musaafirin doona tayib arinta kale waxay tahay xuthiinta waxay leeyeen waxaan soo ridnay drone oo Mareykanka leeyahay ayaan soo ridnay koob sidaas oo kale waxaan duqeynay markab u socday dhinaca iyo Israa'iil oo aan ku niri joogso joogsan waayay arintan hadii aan isdul taagno xuthiinta ayaamahan ma aanan maqal laakiin macnaheeda ma ahan inay hoosh wadin maxay leeyahay dhinacan Ismaaciil Haniye iyo Iran iyo wixii dhacay ee wax walba qari maxay leeyahay hatta Hamas dagaalka uu socdaa khaasatan Israa'iil waxay sheeganeysa maanta iyo xal tahta ku dar sidaas oo kale in ciidamo laga laayay shalay daraad iyo maantaba intaas hadal soo baxay laakiin ma aanan soo wadin sababtoo ah warba iyo tawar looma haynin sida ahaataba xuthiinta ayagana sidaas oo kale shalato waxaa la soo wariyay ayaga sheegay dabcan in markab ay weerareen laakiin maanta waxa ziyada ah waa markab iyo drone ay sheegayaan tayib arinta kale ziyada wax weeyaan ayagana in naftirkooda la duqeyay laakiin duqeyn halkay tahay lama sheegin laakiin uun adiga waxba lagu riday sida la sheegay laakiin wax weyn habeen tahay ma ahan tayib intii ugu dambeysay waa intaasi arinta ugu weyn wax weeyaan dhaqdhaqaaqa iyo bandow u dhawaanshaha ee maanta ay ku jiraan magaalooyinka Israa'iil gaar ahaan caasimadda Israa'iil ee Tel Aviv wixii kale ay ka soo kordhawaan arkayna bidin la tacaala Iran ma kula tahay 24 saac la leeyahay Israa'iiliinta wadnahay dabcan gacanta ku hayaan inay weerari doonto ha ama maya kolay waan arkayna waqtigan uu jooga balse aad u aragtaa ma laga yaabaa markan in Iran weerar tagto maxay leeyahay wasiirkeeda arrimaha dibadda
سلاكيشي هذا لمان وحليه واتان أرسلنا أو لغمية أبو إن أرنت سلا إسكت أهاتو إن نقصو حد جد بو وأنا فرد خاجن مريكا كان سلا كله كدرسو وحوصو دري مراكيب ديار هذا سلا أو تربضا إنت أصلا نقصو كوبا السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Somali Quran Online ودكسيغا غوفا عبالاران اي حد كولان كوكو بحيا براشادا قرانغا كريمكا كنا في لحن اوبادكا قربا كنول سونده ويفانكا قرانغا كريمكا وارده قولي يهي انو مدادو كوبانو كوبرانكارا براشادا قرانغا كريمكا وانا دكسيغا اي وحكبرتان يديا يواوين عروي عرول كواسو برانا يا قرانغا كريمكا علوم تشارع عدا اسلامكا انما دوينكا قواوين ارده لقصة عدا يامو برانا يكمد حفتيغا قرانغا كريمكا برشادة إيقا دافك عربيغا يا برشادة قيبت شرعاة إسلام كويقوا ويهين برشادة حادثة نبيغينا يوليب برشادة عقيدة السنة إسلامكا هدى بواند بشان وحلقة دانا ياردي كوبن يوبتكاغا ووغلو أوغي دوكسيغا سومالي قرآن أونلاين دوكسيغا أمانا قرآن أونلاين وأي وحكادي غيان معلمين أقول حيال دارولي في دينت الدينة إسلامكا أي والدينة قربها كنول وقو بشارينا يعني إنسان الدكسيات كان لقاضنايو أرضي كلا دوان كواس أو كلا تشوغا دمان دافاها الدنيدا إسلام مركانا أوبادكا لبرايو براشادة قرآن كريمكا أساسيات كعلمي شريعة إسلامكا هادبا والد أوبادكا وقفا إيدا فرصدا قاليقا قد أدونا كفا إيدا يسوء دكسيغا أمانا قرآن أونلاين فافاهين ديريا كلا حرير إيوان نضا إيا تلفون نضا شاشدة كاغموغضا بلانتانونا هو أمانا قرآن أونلاين وحنا والدك قربا كنول وفرصدو هيلي كرا إنو بدكي سو دورو معالي وناسن كاسو هب أولين وغسو غارسيني براشادة حفتيغا قرآن كريمكا هدبا وحان كوايا دوكسيغا الفرقان قرآن أونلاين وحنا لغو برانيا بحفتيغا قرآن كريمكا مدى دو كوبان يبراشادة آخرين تيقادة لغادة عربيغا فانوا قرآن كريمكا يقيبا كلا دوانا شريعة إسلام كو أوبادكا لغو بربارينيو الوالد المهاجر ودون معالي وناسن أدقو كعلم قادنيو دوكسيغا الفرقان قرآن أونلاين